Seynab Cali Diiriye waa hooyadii maalintii shalay masaajidka Madiina ee magaalada Burco keentay inanay dhashay oo muddaday jirtayba xanuunsanaysay halka ay kala tageen sayigeedii oo isaga laftiisu hadda xanuunsanaya. Haddaba duruufaha adag iyo xanuunada la soo darsay Seynab iyo eheladeeda ayaa sababay inay masaajidkaga tagto inanteeda afar jirka. Waxay ii sheegtay Seynab markay ku soo noqotay masaajidkii in la xidhay oo ay xalay u hooyatay saldhigga dhexe ee magaalada Burco, balse taliyaha saldhigga dhexe ayaa noo fudeydiyey saaka inay Seynab dib u hesho xorriyadeedii ay doonatana inanteedii. Waa tan iyadoo faahfaahinaysa say wax u dhaceen. Walaa waxaan u dhigay gurigii aan ku jiray kiradaha waa la iga soo saaray. Hooyo aabbana waxay igu yidhaahdeen aabbaheed ilmaha yar aabbaheed oo xanuunsanaya iminka ilaa 3 sano u geeyay igu yidhaahdeen. Markaa sidaasaan u dhigay ilmaha masaajidka. Madaxuna way xanuunayay, madaxay xanuunayay. Markii dambena waan u soo noqday, markaan u soo noqdayna waa la xidhay. Lagu casar baan isidhi ku tuko. Markii dambena madaxay xanuunay, markii gurigii kiradaha layga soo saaray, hooyo aabbana igu yidhaahdeen u geey ninkii dhalay ilmahan, oo ninka dhalana waa nin xanuunsanaya oo waalan. Markaa sidaasaan u dhigay. Markii dambena fiidkii baan ku soo noqday, fiidkiina askar bay xidhay. Waxay igu yidhaahdeen maxaad ilmaha u dhigtay meesha? Anaa waxaan ku yidhi saasay igu dhacday, hadee ilmaha yar gurigan ku jiray kiradaha baa layga soo saaray, waxna waan u waayey. Hooyo aabbana waxuu mahayaan, waxay igu yidhaahdeen u geey ninkii dhalay. Markaa hooyo aabba waxay degan yihiin miyi tuulo xaggaasay degan. Waxba wallaahi ma hayno, ilmaha yar waxaan siiyey iyo waxaan dhakhtar ku geeyeyba waan u waayey. Haa, ilmuhu waa xanuunsanaya, waa ilmo 3 sano iyo dheeraad jira, maskaxday biyo kaga jiraan, indhaha waxba kama arkayso, waa baarlays. Markaa waa ilmo aan kicin oo hadlin oo maskaxda biyo kaga jira, xaggana tuumbooyin baa kaga jira maskaxda. Xaalay saldhigga dhexan u hooyaday loogu xidha. Maanta ilmihii wuxuu jiraa oday adeerka ya qaaday baa la yiguuri gurigiisa. Ugu dambeyn ummadda Islaamka waxaan ka codsanayaa inay soo caawiyaan Ilaahay dartiisan ilmaha yar ee dhibaataysanaan dhakhtar u geysto si Ilaahay ka dhigo. Lambarkaygu waxa weeyaan 462-8236. magacayga soo baxay Seynab Cali Diiriye. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.